halkani waa deegaanka guumeysi degmada yogoor iyo gobolka sool waxaa ku nool in ka badan 1000 qoys oo barakacyaal ah kuwaasoo ay xoolihii ka dhammaadeen isla markaasna soo doorbiday inay ilaahay ku sugaan gegidaasi aan lahayn biyaha baadka iyo hoyga midna dadkan ayaa u baahan in lala soo gaaro gargaar degdeg ah iyadoona nolosha deegaankan ay tahay mid adag waxaan ka warbixiyey xaaladda deegaanka mid ka mid a hooyooyinka halkaasi ku sugan kuna tabaalaysan waa weeyaan annagu waxaan nahay dad markii hore ahaa reer baadiye hadduu reer baadiye ahaana hantidiisi dhammaatay hadday dhammaatay dhinaca kale waxaa maanta lagu qaybiyey 1000 qoys oo timira kaasoo loo qaybiyey dadka barakacayaasha ah ee ku sugan deegaanka guumeys timirtan oo ay soo bixiyeen boqorka sacuudiga soo wakiishay ururka iskaashiga islaamka waxaana caawinadaasi qaybiyey hay-adda manhal alkhayriya ilyaas maxamed sheekh oo ka mid ah ururka iskaashiga islaamka oo marka loo soo gaabiyo loo yaqaano o i c ayaa ka hadlay halkaasi magacayga waa ilyaas maxamed waxaan ka socdaa manظamada tacaan islaami ama ururka iskaashiga islaamka organization of islamic cooperation halkan maanta waxaan u joognaa magaalada guumeys ee hoos tagta gobolka sool waxaanu halkan keennay timir dhan 2000 oo kartoono timir ah oo loogu talagalay 1000 qoys timirtan waxaa soo dhiibay markas malik sulemaan liliqaatha walacmaal linsaaniya ayaa kusoo tabarucay oo usoo dhiibay walaalahood soomaaliyeed ku tabaalaysan abaaruhu ay diloodeen oo garanaysaa ku nool gobolka somalilan deeqdan maanta waxaa nagala qayb qaadanaya oo nala fulinaya hay-adda manhal alkhayriya oo deegaanka aada uga shaqaysa si wanaagsan waxaa inoo soo dhaweeyey oo aan mahad gaara u celinaynaa guddoomiyaha degmada oo yagoori oo noo agaasimay saytkana noo salad gareeyey marka annagana si ammaano leh ayaanu hawsha ku gudubnay kiilo timir ah waana timir si sharaf leh loo keenay sidoo kale waxaa goobta ka hadlay wakiilka hay-adda manhal ee gobolka sool maxamuud salaad iyo sidoo kale maayarka degmada yagoori iidle xuseen waxaana hadalladoodii ka mid ahaa waxaan joognaa guumeys waxaan ka mid ahay mas-uuliyiinta jamciyadda manhal alkhayriya alislaamiya gobolka sool lascaanood waxaan u nimi guumeys baan joognaa waxaan u nimi qaybin macaawino ay soo diray ka timi markas malik salmaan oo deeq timir ah oo loogu soo talagalay dadka walaalaha muslimiinta ah inay baahida iyo dhibaatada kaga qayb qaataan waxaa aanu kala qayb qaadanayno caawinaynay oo loo soo dhiibay jamciyadda munadamatutacaawun alislaami oo uu nagala joogo ilyaas maxamuud marka aada iyo aada baan ugu mahad celinaynaa oo ugu ducaynaynaa dadkii hantidaa bixiyay ku deeqay ilaahay khayr iyo xasanaada allah ka siiyo waxaa halkan waxaa lagu siinayaa 1000 qoys deeqda la bixinayana waa timir saad aragtaan sawir ka arag doontaan dadka meesha ka muuqda baahi iyo dayac iyo hoyxumo iyo dabayl iyo biyola-aan iyo suliyola-aan waxaasoo dhan bay meesha ku haysta halkan aynu maanta taagannahay maantao bishu tahay 7 waa guumeys waxaana soo gaadhay timir dhan 1000 qoys baana soo gaadhay oo u dhiganta 2000 oo kartoon oo qoyskiiba uu leeyahay 2 kartoon intaan kor ku soo sheegay aada iyo aada ayaan ugu mahad celinaynaa mucaawimada aynu soo gaarsiiyeen si wacan oo qaaligana waa uga guddoonnay iyagana waxaanu leenahay ilaahay xasanaadka ha idiin saaro maalinta yowmal qiyaame ilaahay idin ka jaraysiiyo waa walaalihiin oo muslim ah oo jilicsan oo xoolihii ay ka dhammaadeen
waxay kala u baahan yihiin hadaba inta marka aan idin ka gudoono waxaan hay'adda ka codsanayna ama markii Malik Salmaan ka codsanayna inuu noogu soo bedelo cuntadii kale ee daruuriga ahayd ee baastada bariiska burka sonkorta caanaha ahayd inuu noogu soo bedelo ayaanu ka codsanaynaa oo si xushmad iyo qadarin loogu codsanaynaa intana waa ugu mahadnaqaynaa oo ugu mahadcelinaynaa waxa dadka halkaa ka muuqda boorka iyo dayaca waa dan xaraga maaha ay u soo degeen dadku meesha waa dan muqsulo ma leh biyo ma leh cunto ma leh hooy ma leh wixii qof bini'aadan u baahan yahay bay u baahan yihiin marka waxaanu u sheegaynaa dadka wax u keenkeena dadka hay-adaha khayriga general international NGOska dowladda ilaahay baa wax caawiya wixii wax caawiya ama wax keena in ay u soo damqadaan maanta siigada iyo boorka iyo waxa ku dhacaya dadka waa aragtaan Mawlid Cali Star TV Laascaanad.